diyaarada ayaa loo naqshadeeyay si ka duwan muuqaalka ee diyaaradaha caadiga hadda dunida laga isticmaalo, waxaana leedahay baalal dhaadheer oo gadaal u jeeda iyo afro ka duwan diyaaradaha kale. Waxay shirkadu sheegtay in noocan cusub ee diyaaradaha ay noqon doonto mid rakaab oo dadku ku safri doonaan mustaqbalka kadib marka la hubiyo. Waxaana la sheegay in 120% yara doonto isticmaalka shidaalka. Nooca cusub ee diyaarada ay soo saartay shirkadda Airbus waxaa dhawaan lagu soo bandhigay bandhigga diyaaradaha ee Singapore. Airbus ayaa soo bandhigtay nooc aad u yar oo diyaarad cusub ay samaysay. Shirkadda ayaa la sheegay in jawaabida arrintan ay samaysay tan iyo sanadkii la soo dhaafay bartamihiisii, waxaana hirgelin samaysay samaynta diyaaradda ay ka sheegtay bilowday sanadkii 2017. Dhererka diyaaraddu wuxuu gaarayaa 3.2 meter, waxaana shirkadda sheegtay in samaynta diyaaraddan ay u adeegsatay tiknoolajiyada casriga si loo hubiyo in hawada ay u geli karto si la mid ah diyaaradaha kale ee caadiga. Kuraasta gudaha iyo qaabka dadku ay ku safraan ayaa sidoo kale ka duwan diyaaradaha kale ee caadiga. Diyaaradaha kale ee caadiga. Dhawaaqa matoorka diyaaradda ayaa sidoo kale shirkaddu sameysay sheegtay inuu aad uga yar yahay kan diyaaradaha kale. Shirkadda Airbus waxay maalgelisay sidii looga faa'iideysan lahaa tiknoolajiyada casriga ah ee dunida ka kordhaysa, sida ay hormuud uga noqoto duulimaadyada mustaqbalka, ayuu Jim Bridgman oo madaxweyne ka xigeenka shirkadda Airbus ka soo saaray war qoraal ah. Shirkadda ayaa qiratay in naqshadeynta diyaaraddan ahayd mid ka adag kuwa kale, waxaana injineerada shirkaddu sheegeen in marnaba aysan niyadi gelin in mashruucan ay ku guuleysan doonaan. Marka la fiiriyo diyaaradaha ay hore u sameeyeen, markii hore waxaan moodnay in mashruuca hirgelinta diyaaradda uu noqon doono mid aan waxba ka hirgeli doonin, oo wuxuu muuqday mashruuc shirkadda Airbus wax ka baran doonto balse aanan hirgelin, ayuu yiri Andrew Bidid oo hogaaminaya mashruuca lagu hagaajiyay diyaaradda cusub. Shirkadda ayaa sheegtay in diyaaradda aanay haatan diyaar u ahayn in qaado rakaab, maadaama ay weli ku socoto tijaabo. Warbaahinta kula hadlayay bandhigga dalka Singapore waxa uu madaxa shirkaddu sheegay in tiknoolajiyada cusub ay wax badan u sahashay shirkadaha sameeya diyaaradaha. Sanadkii 2007 ayay ahayd shirkadda Boeing ee dalka Mareykanka sheegtay in sidii loo sameyn lahaa nooc cusub oo diyaarad ay la kaashanayso hay'adaha hawada sare ee Mareykanka. Shirkadda duulimaadyada ee KLM ayaa iyaduna sanadkii la soo dhaafay shaacisay inay maalgelin doonto sidii loo sameyn lahaa nooc cusub oo diyaarada, taas oo aan shidaal badan u baahan doonin. Xamse Muuse Cabdi, Xamse Talxa, wararka telefiinka Star TV.